waxa weeye haddii laga maarmo in laga maarmo in somalilan la wada leeyahay waxay noqon lahayd inuu qarankii dhibtii uu kala tegey oo uu fakad kaga baxay oouu kaga maqnaaday haddii uu dee yimaadana waxay noqon lahayd in wax la saxo ama dhaliishii golahanu qaadan lahaa inuu lix bilood guddoomiye aan qadiyadda somalilan ka shaqaynayn ay ku sii hayeen kursiga waayahay daawadayaal imika dhinacayga waxaa fadhiya xildhibaan maxamuud saalax oo ka soo baxay gobolka sanaa kalamida xildhibaanada aqalka golaha wakiilada somalilan

inshaa allah sabtida ayaa fadhigii ugu horeysay uu golahu yeelanayaa sabtida markaa kadibaad waxaa bilaabmaya muddadii ay ahayd in lagu doorto dhexdeeda eeguddoomiye e markaa hawshaas sida caadiyabay isaga socotaaoo wax dhib ah oo oilaa hadda jiraan ma jiraan waa sidaas waye xildhibaan dhowr bilood ka hor waxaad sheegtay aada ugu baaqday guddoomiyaha golaha wakiilada somalilan hinduwlaasxaanaad ku sunaa inuu dalka imaado ka qa baarlamanku ula xisaabto markaa alwiscasiley <muchas> bal siday kula muuqataa guuladaadii aadbaad umahadsan tahay inaad su-aasha ay weydiiso lix iyi labaatankii februari sanadkan tw tosanny tr ayaan ka hadlay saxaafadda kadib markii aan ku qancin kari waayey golahu fadhi a maalintaasi lahaa in ay ila qaataan in loo yeedho guddoomiyaha golaha wakiilada waxaan u sheegay saxaafadda in ay oo guddi la saaray lana soo jeediyey talooyin ay ku jirto xabadjoojin iyo waxyaala lamid eh waxaan u sheegay inaanay maanta wadadaas wadadii saxdaaayd ahayn dareemadan hadda gudoomiyuhu ka waramaynaa sida dadku u kala dhiifoonyahay ama u kala magarans arimaa uu kala dareemiy ogyahay wey jireen waxaa jiray gudoomiyuhu muddo meesha ku maqnaa

aan meel uu kaga waramo ogeyn inaanu tallaabooyin kale qaadi karin baan maalintaa sheegay aad iyo aad baan uga xumahay inaan maalintaa layla garan waxaan kaloo aad iyo aad dee aan ugu faraxsanahay in uu cabdirasaaq sheegay inuu shaqadan aanu hayn shaqadii aan anigu maalintaa u tuhunsanaa iyo dad kaleba uu hayey oo uu aanu qarankan u shaqaynayn oonu qarankan u maqnayn Uh, inuu sheegay oo uh, uh, uu yihi go-aamadeeda horaan u qaatay howlahayga horaan nugu jiray uh, markaa uh, waxana aad iyo aada uh, uga xumahay in uu uh, taariikh nagaga tago ggolahayaga inuu xisbigoogu ka tirsanaa taarikh kaga tago inuu dad badanoo taageeray oo oh, ama u taageeray niyad wanaag ama lagaba yaabo inay dee wax la ogaayeen iyagana uu taarikh kaga tago waayo <muchas> waxba y tari mayso anigu haddaan yidhaahdo n markii ninka la yidhahdo gaariya wuxuu yihi wuxuu yidhi anigana hadhow iyo faallo halistaa inaan ka afeeftay oo weliba hiifiga raacay hagar laawe iyo gelibuga taariikhda aanu xilmaamin inaan anigu dareensanaa inay tahay cabdirasaaq in loo yeedho oo uu ka soo xeroodo laascaanood oo aanu sii joogin oo golihiisa uu go-aan golo ugu yeedho ima uh, wax wyn ima tarin oo collectivelity ama mas-uuliyaddii ama dhaliishii golahanu qaadan lahaa inuu lix bilood gudoomiye aan uh, qadiyadda somalilan ka shaqaynayn ay ku sii hayeen kursiga uh, dee dhaliishaas waa dhaliil uh, ay tahay uh, na wada haysata waana mid ay tahay in aannu dadka ka raali gelinno oo aanu u qirno o aan sida ragga qaar u hadlayaan aanaanu hadlina nidhahno war nimo yahow mas-uuliyadda daradaas way nagu dhacday waa inaanu raaligelin shacabkiina soo doortay siinaa waa inaannu qaranka siinaa waa inaannu u sheegnaa inay dhacday ma odran karno dee dadka intaa leega mas-uuliyadda aalihii way laakiin dee waa la gafaa inta badanna dhaqanka siyaasaddeenna wa heliyaa waa dhaqan dee aynu soo jireenu leenahay oo qabaa'il iyo reero iyo xishoodo iyo waxyaalo badanoo ay tahay mararka qaarkood aad adigoo arkaya in waxxuman aad ka baqayso in cid kale ay dhibi ka soo gaadho dagaalaha socday waxyaalo badan baa socday dad badan baa warkaya haddii cabdirasaaq arinkiisa laga hadlo inay waxyaabo kale dhici karaan marka in duruufahaasuna inaonaloogu dulqaato in duruufahaasuna ay waqhtigaa nagu simeen inaannu ku gaadhno raaligelinna aanu ka bixino anu dadka uga raaligelino oaanuyo aranba aanu ka raaligelino in arinkaasu dhaceen dad kale oo badan oo ay tahay inay raaligelin ka bixiyaanoo xisbigu ka tirsanaa kamid yihiin oo dadkiiu xidhiir kale lahaa oo dadkii difaaci jiray ay kamid yihiinna waa inay dadka hor yimaadaan waa inay u sheegaan in qalad dhacay qaladkaana geesinimadu waxa weeye inay raaligelin aanu qaranka ay ka siiyaan weliba aanay wax kale ku sii dardarine wuxuu yidhi ngaariya wuxuuihi nin inlow daa gujada inaanu weliba ragga gaarka ahi aanay wax kale ku sii dardarin baa muhiima oo halkaa taariikhdaasi lagu joojiyo oo wax laga barto oo aanay dib u dhicin oo aan loo arag wax lasii wadwado ama lasii kaxkaxeeyo waaya xildhibaan waxaad ka mid ahay xildhibaanada aaminsan in golaha looga yeedho cabdirisaaq haddii markaa golwos la qaadan lahaa inuu u yero miyad aamisantahay inuu yimn lahaa markaa waa arinka muhiimka ahayd waxay noqon lahayd laba inuu diido oo u noqdo gudoomiye fakad ku maqan oo aanu waqtiga nala soo gaarin oo aan dhibtanu dhicin iyo inuu yimaado oo wixii halkaa lagu xalilo oou isaguna markaa talaabadii caadiga ahayd ee loo baahnaa uu qaado labadaasaa midkood labaduna dam weyn baa ku jirtayo haddii uu sidaa ku maqnaadana waxay noqon lahayd inuu qarankii dhibtii uu kala tegay oo uu fakad kaga baxay oouu kaga maqnaaday haddii uu dee yimaadana waxay noqon lahayd in wax la saxo oo dabadeedna xalkii la gaadho oo de halkaa hore laga sii socdo waay xildhibaan waqhtigii doorashadii agudoomiyaha shirkadoonka lagu tartamayey cabdirasaaq waxaa la tartamayey iminka xildhibaankan jooga gobolka sool e faratomba jooga inuu gol ahaan iminka ma aaminsantiin arton saartaanwaasu-aal wanaagsan arrinaort wxan doonayaa ina sida guud uga hadlo laba iyo sideetanka xildhibaan ee lasoo doortay waxay mid kastaa mudan yahay ama uu geyaa inuu kursi gudoomiye qabto sababta ay ku tahayna waaa weeye somaalidaad tidaadaa ar laba qaalmood la siiyey dhalwanaag mufambaye waxa weeye dee waa loo soo doortay aqoontoodaa lasoo hirabay waxbarashadoodaa lasoo shirrabay mara orta nin kastaa wuu qaban karaa laakiin golahan maaha dee maamul ura oo maaha xafiis maamul oo ura oo waa gola siyaaadeed golaa siyaasadeedna wuxuu qeyb ka yahay sawirka qaranka wuu qeyb kayaa sawirka wadanka wuqeyb ka yahay sawirka dadka wadanool wadalahaanshaha somalilan la wadaleeyahay baa halku dheg in badan inoo ahayd waxyaalahaasuu ka yahay buude isagana qeyb ka yahay oo aan ahayn qofka qura qofka waa inuu yeeshaa aqoontii iyo ma awooddii uu wax ku maamuli lahaa iyo wixii wax ku hagi lahaa isla markaana waxaa la eegayaa duruufo kale oo siyaasadeed iyo duruufo kale oo oo jiri kara marka waa sababta marka hore ba cbdirasaaq iyo iyo yaasiin oo isku ka yimi consumarcy weliba hoose oo gobolka sool qayb ka mida ka yimi in dee la tartan siiyo welina tii baahidii meeshii kamay bixin isaga iyo raagga kale ee reer soolba xaq bay u leeyihiin inay u tartamaan waxaanna qabaa inay iyaga uun dee la kala dooran doono gaar ahaan dee wuxuu leeyahay bacgron weyn marka dhinac kale la eego yaasiin oo tahay in lagu doorto ama dee lagu dooran karo markaa de waa sidaas waayo xildhibaan waxaad sheegtay yaasiin in la dooran karo xildhibaano kaleo soo baxayaa jiro oo kamid ali xaamud jibriiliyo kuwa maxaa ku diidanta kama hadlayno kaasaan diidanahay iyo iyo kaasaan raacsanahay gudoomiyaha haddeer ba wa gudoomiyahega cali xaamud cali xaamud na ma uma diidani waxaan sheegay isaga iska daayo labaiyo sideetanka oo dhammi inay xaq uleeyihiin o ay mudan yihiin oo ay qaban karaan haddeerna wuuba hayaa xilka gudoomiyaha waayo waa kusime gudoomiye mararka qaarkood dee waa oo shaqada uu hayaba hadda laakiin hadalkeyga hadda waxaa ku jirtay ma garanayo saad ufahatay in arimo badan ay tahay in la eego waxaa kamid a sidaan kuu sheegay in gobolka sool oo hadda duruufi ka jirto uu yahay odayga ugu weyn ee degaankaha ka soo jeeda oo hore gudoomiyenimada ugu tartamay oo aan qabo inuu mudan yahay in marka sool la doonay in dee isaga la doorto waxaan arkayay rag xildhibaanada kamida oo hadlaya <muchas> anigo ra'yigooda dee tixgelinayo oo ay xaru yihiin oo le sool laascaanood ma nin aan tegi karayn oo le waxa weeye cid aan cabdirisaaq ahayn cabdirsaq sureer sul loo soo diray muu ahayne xildhibaanada xaq bay uleeyihiin in la doorto ka yimi oo dhame marka hore yaasiinna waxaan qabaa inuu dadka ugu mudan yahay sababta waxay ku tahay

malaha dee waxaanay kale aqoon dhulka ee ragga ka hadlayele laascaanood de inaanu tegi karine waxay ilowsan yihiin galbeedka laascaanood oo weli ay joogaan shaqaalihii dowladda oo ciidamadeedna joogaan oo janal mahad cambaasho joogo oo ay joogaan oo aan mid iyo laba ahayne guumeys baa ka e de mid a yagoori <i écoles> ba -mi baa -mi ka mida wadhakaa like ka mida uftira ceelkicaankaabaa ka midakalax baa ka mida samakaab baa ka mid -ba a canjiid baa ka mida waxaasoo dhami waxaan qabnaa inay talada iyo fikradda yaasiin iyo dadaalka uu ugu jiray ama uu geliyey haddeer iyo markii horeba iyo generaal mahad cambaashe ay yihiin oo ay tahay qayb ka mid a sool oo unay u baahan yihiin in isaga un mas-uuliyaddan uu haddana ay caawiso mas-uuliyaddan iyo uu qaybtii kale ee soolna oo doono ay laasaanood ka mid tahay oo bariga laasaanood ka mid yahay oo woqooyiga laasaanood ka mid yahayoo koonfurtu ka mid tahay inuu raadiyo dabadeedna qofka bani aadankaa marka uu wx gacanta ku hayo ama uu qayb hayo in qaybta kale loo diraa uu qaybta kale doonaa way u fududdahay laakiin haddii aad tidhaahid saraaxatan waa laga soo rarayaa oo iyadoo aan kuu sheegay in cali xaamud uu isaguna dareenkayga n dareen lamid a qabi karo ama uu qaboba o aanu ka wada sheekaysanay ou leeyahiy aniga yaasin waa iga horeeya laakiin inta kale anaa ugu horeeya aniguna aan aaminsanahay inuu inta kale isagu ugu horeyo marka yaasiin laga tago sababahanna jira oo ay ka mid yihiin marka laga tago yaasiin iyo raga kale ee reer sool ee xildhibaanadaa xataa dhimaamkeenu aa kama tagana in beelo dadkan u degeya waxaa la ihahda beesha dhexe beesha galbeedka iyo beesha bariga oo kale waa beesha dir baa la ysku yidhaahdaa gobolka awdal beesha degta iyo solel iyo iyo beeshan dhexe waa isku jifi hoose marka dhinac loo sii eego marka lasii eego beesha dhexena waxay noqonaysaa beesha ay kuba urursantahay conseratorka ku tahay uuma xukunka waddanka ay ku urursan yihiin marka waxaa weeye iyadoo waxaa la eegayo iyadoo la eegayo dee taariikhdaan yaasiyin iyo waxaan uu wadankan usoo galay iyo de abaalka uu ku leeyahay berigii hore <muchos> waxaa muhiim aha waxaayidhada fardaha oodagaalka iyo a badan aagada waxaasoo dhan waooe fardaha loo waxaysan jiray markaa mahmaha baa jirta tidraahda haddaad xoolo doonay xamaro aagjoog hadaad xeladoona xamaraag joog hadaad xaraga doonaya xamaraagjoog hadaad doonayso midnimadii somaalilan haddaad dooneyso qarannimo haddaad dooneyso aqoon iyo brofessores haddaad dooneyso dadnimo haddaad dooneyso wadajir iyo haddaad dooneyso hoggaamin iyo waayeelnimo anigu waxaan qabaa in ay tahay in la doorto oo uu golahu golaha iyagu uu doorto yaasiin taas baan qabaa taasayna tahay in in dee aan ka shaqayno ay tahay in aanu raadinno anigaa ka waramay oo dee haddeerbaa <muchas> gacanta wasomalilan bay dee ku jirtaa qaybta kale dhibaatadu ka dhacday nabadaynteedii iyo dee in auu ka shaqeeyo oo la siiyo waqti uu kaga shaqeeyona iyo dee taytalkan iyo dee mas-uuliyaddan dee oo mas-uliyad deeraada haddeerba wuu hayaa oo isagoo xildhibaana buu shaqooyinkan hayaa markaa anigu waxaan qabaa in la siiyo xildhibaano badan baa imikajooga golaha reer soola aduguna waxaad taageersantay in saaa la saaro faratoon kursiga la saaro xildhibaanada kale joogaa iyo sidoo kale xildhibaanada duniasa ina doortaanba saad ugu dhaadhicinaysaa in faratoon la doorto uh, ma rabo uh, ama ma, ma malihi anigu uh, mayihi nnin uh, campen managerka markaan sidan o kale u uh, hadlayo yaasiin laakiin uh, waxaan filayaa iyaguna way leeyihiin garasho iyo aqoon iyo dee magaranaysaa dadnimo iyo ku filan oo ay ku gartaan intan aana uguba gartay marka anigu wxaan qabaa inay garanayaan inay fahansan yihiin inay iga horeeyaan dee rag badan oo aama igaba aqoon badan ama iga sii garasho badani marka waxaan qabaa iyagoo intan uaan qiimeeyey qiimaynaya dee inay fahansan yihiin oo aanay u baahnayn inaan wayo halkan anigu uma iman inaan u kaambeen gareeyo laakiin <laughs>

dee qofka e, de a mu garan waayine waxaa laga yaabaa inuu ama si u fekerayo gobol ama si reer ama si ka si ka hooseyso standardkan qarannimada inuu dee duwataa laga yaaba u ka fekerayo anigoo aan ninna ku durayn rayigiisa iyo dee aragtidiisa iyo garashadiisa iyo dee doorashadiisa aanan cidna ku durayn haddana dewaxayla tahay marka qofka uu miisaanka caadiga ah uu saaro inaanay cidda maanta naga saari karta ee golahaan naga saari karta oo a de hogaaminta iyo iyo le iyo iyo de maaresaa aqoonta iyo io iyo kartida degaanahaan na de gobolka iyo dhibaatada ka jirta sawirka guud ee somalilanna de wanaajin karta ama dee ma wanaajin karte de iri jirisiin karta waayo taa macneheedu waxa weeye haddii laga maarmo in laga maarmo in somalilan la wada leeyahay in laga maarmay macnaha ay leeyihiin ciidanka qaranku in laga maarmay macnaha ay leeyihiin midnimada qaranku inay inay leedahay aqoonsigu in waxaasoo dhamay in laga maarmay oo la damcay in qaybta galbeedka soolna la yidhaahdo ka daba taga qaybtii bari markii hore dee dt dhibaatada ka dhacday dabadeedna dee lasoo lefsbanka somalilan iyo dee waxan oo dhan aynu ka shaqaynyn o dhan lasoo gaabinaya baanuamaya wy xildhibanad badan baa shaaciyey hankooda musharaxnimaha golaha wakiilada somalilan weli yaasiin faratoon muu shaacin adoo weli ma qabtaa inuu ankaasi ku jiro aratoon deorta e ragyaaiia baanu nahay weli waqtigii lama gaarhin shaacinta laakiin dee waa la ogyahay inuu inu u inuu shaayana waa loogyahyde nag idhibanad yaon waanu ognahay mid diidan iyo mid id mid ogolba laakiin de waxay ka muuqanaysaa marka ay nimaadno golaa bhalkaasaade uu ka dhiiban doonaa markaa waqtigiisii weli lama gaadhin laakiin de waanu ognahay oo xildhibanadayad oo dhami de waanu ognahay inuu shaaxan yahay ka diidan iyo io iyo ka racsanlabadubayalintaasi waaan kusoo gabagabawareysiga ahayn xildhibaan maxamuud saalax oo ka mid a xildhibaanada aqalka golaha wakiilada somalilan xildhiban aadaadbakamaadna watigagaasiis ناشيونال إلكترونيكس و هويجا اقب إلكترونيكا ناشيونال إلكترونيكس و دوكا دوينها و هي فا فا هينديرالا كالحرير دا شاشه دا كموضع.